maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Puntland ayaa saakay xukun dilo ku fulisay ku dhawaad 18 ruux oo ay sheegeen inay dilal ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkaasi Puntland oo ay ugu horeeyso magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ragan ayay maxkamaddu sheegtay in falal isugu jira dilal iyo qaraxyo ay ka geysteen magaalada Galkacyo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug, waxayna saraakiisha Puntland sheegeen in cadaaladda la marsiin doono qof kasta oo dilal ka geysta magaalada Galkacyo iyo deegaanada kale ee ku teedsan gudaha magaalada. Taliska booliska qaybta gobolka Mudug Gaashaanle Muumin Cabdi Shire iyo sidoo kale taliyaha daraawiishta Puntland ee gobollada Mudug iyo Cayn Sharmaarke Sheekh Doon ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya bulshada Galkacyo la ogolaan doonin in dhiiggooda la daadiyo. Taariikhdu tahay 27ka Juun, waxaa la fuliyay 18-kii xukumane oo ahaa khawaarijkii banaysanaysay dadka dhiiggooda sida arxandanada u leynaysay. Ayaga dhuumashay wax ku dilayeen, laakiin dowladdu waxay u dishay si bareer ah nimanka dhuumashada wax ku dila. Waxaan oran lahayn dadka shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, 18-kii xukumane ee ku xukunaa dilka toogashada oo barosyaskooda muddo uu soo socday, maxkamadihiina u dhammaadeen inaanu wakiil uga noqonay dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo maxkamadda sare ee ciidamada iyo shacabweynihii ay dhibta u geysteen iyo ciidamada dowladda Puntland qaybahooda kala duwan inay saaka halkan ku fushay. Waxaan u mahadcelinaynaa, si weyn ugu mahadcelinaynaa ciidankii ajirkaa shaqaystay oo camalka kheyrka badan qabtay. Cumar Guxur, Baahinta City.